Asalaamu calaykum akhyaarta dhammaantiin waa idin salaamay sida aan horey u sheegayba waxaan bilaabaynaa muuqaalo taxane ah oo aan kaga hadlayo bulaacada biyaha ay maraan ee wadada hareeraheeda laga dhiso yacni biyaha roobka markay wadada ku dhacaan halka ay mari lahaayeen ama halka lagu maareeyo weeyaan marka bulaacadaas ayaan rabaa bal inta aan casharada ama practical lessonska casharada tooska ah waxaan ka wadaa muuqaalada tooska oo qaabka loo dhisa aan u gelin kahor waxaan rabaa horta naqshada iyo qaabka loo diyaariyo inaan wax idinka fahamsiiyo sida hadda idin muuqato cross section baa la yiraahdaa yacni qalfoofta wadada iyo qaabkay u samaysan tahay weeyaan sectionkeedii markii dhexda laga kala gooyo waxa la arkayo halkan waxaa ku muuqda lakabyadii wadada lakabka ugu hooseeya waa aasaaskii subgrade ayaa la yiraahdaa lakabka ku xigana waa sub base kaas midka ku xiga weeyaan base baa ku xigo laamiga ama daamirka madowgaha ayaa u koreeyo marka waxyaabaha kuu muuqda ee halkan ka fahmi karta waxaa weeye geeska hadaa fiiriso dee waxaan taagan waa birti leerka street lights ayaa la yiraahdaa waxa ku xiga waa surfaces maxaa laga wadaa yacni shirkadaha bixiyo adeegyada bulshada oo sida korontada iyo biyaha iyo internetka iyo isgaarsiinta iyo halkay adeegeeda ay marsan lahaayeen weeyaan yacni wadada qayb ay ka leeyihiin waxaa ku xigo walkway waa dad mareenki dadka halka ay mari lahaayeen ama marshibeedka wax loo yaqaano waxaa ku xigo drainage waa halka ay biyaha mari lahaayeen oo jeedin oo kaas ah kadib waxaa ku xiga marka carriagewayna waxaa weeye halka baabuurku maro laga soo bilaabo halkaas ilaa iyo halkaas waa carriageway marka cab ayaa ku xigo oo waxaa weeye dadka baabuurta meeshay marayaan si aysan ugu dhicin drainage-ka ayaa waxaa loo dhexsiiyaa cab baa la yiraahdo oo dhagaxa baa u tagi doonaa insha allah marka waxaa kaloo ku xigo drain kale waxaa ku xigo walkway kale yacni waa biyo mareen iyo dad mareen kale iyo surfaces laba yacni halka shirkadaha adeegyada bixiya ay marsan lahaayeen kadibna street light marka kan hadda drainage-kan waa midkaan rabo inaan bal waxaan ka fahamsiiyo ardayda Soomaaliyeed ama cid kasta oo daneynayso hadda midkan idin muuqda waxaa weeye IBD plus 2 maxaa laga wadaa yacni waxaa weeye kan waa precast yacni waa shub la soo diyaariyey ee la isdhexgal gelinayo plus 2 that 2 marka waxaa weeye waa two side slabs oo isdhexgalaya qaabka interlock marka midka aan rabo inaan si fiican idin tuso oo durusta soo socota aad ku arki doontiin ayaa raba design-kiisa inaan idin tuso waa kana midka noocan buu samaysan yahay marka waa V-shape kan in situ marka shubka waxaa loo qaybiyaa precast waa shub diyaarsan oo la soo qaadayo oo la isdhexgal gelinayo guri ayaa laga dhisi karaaba ama in situ ayaa la yiraahdaa waa shubka markaa meesha lagu shubayo saas u fahma marka midkan way midka in situ ah halkan ku shubi doono muuqaalada soo socdana aad ku tusi doono hadii marka wax yar aan bidhaamiyo waxa uu jeedaa thickness-ka ama dhumucda uu yeelan doono waxa weeye waa 100 mm ama 10 cm weeyaan qaabka uu samaysan yahay waa V shape trapezoidal shape oo kaas noocaas uu samaysan yahay halkan waxa uu jeedaa concrete-kan isticmaali doono waa glass 20 oo concrete fiican weeye okay marka wuxuu leeyahay BRC bir ayuu leeyahay bir ama waxa loo yaqaan 142 BRC mesh wire mesh ama anaga waxaan dhahaa ferrisey birta laga tuurada lagu sameeyo weeyaan marka hoosna wuxuu ka yahay 650 yani 650 mm ma fahanti marka halka marka waxa ku jira lakabyada wadada sub base saddexda ugu muhiimsanayd ayaan soo qaadanay sub base iyo AC marka deep drain wuxuu flash gareeyaa ama waxa uu ku eg yahay top of sub base yani sub base halku ku eg yahay oo waa maxay sababta marka uu sameeyay ma kor u qaadno oo wadada geeskeeda aan dhigno sida base-ka iyo AC-ga man geeyno ma la geynayo sababtoo ah cabkan hadda kan waxa weeye waa cab waaye yani cab waxaa la yiraahdaa halkan waa halkii baabuurta ay marayeen carriageway weeye AC soo ma jeedid laamiga daamirka way halkaas marka halkan maadaama baabuurta marayaan intana ay tahay meel deep ah oo qodan oo biyo ay marayaan baabuurtu ama wuxuu halis ugu jiraa inuu ku dhaco si uusan ugu dhicin baa marka waxaa la sameeyaa cab waa dhagaxyaasha badanaa wadada geeskeeda lagu taxo badanaa aragtiin marka dhagaxaas wuxuu u baahan yahay meel uu qabsado marka suu meel qabsado u helo waa la qodaa ilaa ay sub base la geeyaa marka base-ka iyo AC-ga iyo hinging concrete-ka yani deep drain ka koreeyo kaabki bay hayaan marka kaabkaas oo dhagaxaas ay hayaan waxaan filayaa marka inaad fahanteen sababta deep drain-ka loogu okeysiiyo base course-ka
okay kaabka marka la siyaasaga inta waxa ku qoran 100 mm oo waxa la sameeyaa 100 mm ama 10 cm oo blinding concrete glass 15 ah ayaa halkaas ugu shubaa kadib asagana dhex geliyaa marka qaybna base ku ka haystaa qaybna AC gi intana honking concrete ayaa lagu sameeyaa oo dib dhinka geeskiisa ilaa asaga geeskiisa kale waxa laga tagaa 5 cm bis laga tagaa oo qaybta kora ah marka waxaan filayaa inaad si fiican u fahamteen marka waxa intaas waa concept guud waxa aan soo wado ama muuqaalada aan soo duubi rabo inay la fahmaan ardayda Soomaaliyeed ama cid kasto daneynayso marka muuqaalkeena si guud ahaan sidaas ayuu ku saabsan yahay yani wuxuu hordhac u yahay drainka aan soo wada ama casharada soo socda isku xiga bal inay ardayda la fahmaan marka waxaan dhisi doonaa deep drainkan intaan sidaan qaabka loo dhiso ayaa idin la wadaagi doonaa bilow ilaa dhamaad from laga soo bilaabo waxa loo yaqaan setting out oo markii sheegay calaamadeynaya ilaa waxa weeye curing work oo markii finishingkiisu dhamaado ah insha Allah taala idin la wadaagi doonaa inta ayaan ku soo koobayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh